aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ilaahay halkan isugu keenkeeno mahadda gudiska leh mahadda kasakow. Waxaan u mahadcelinaynaa walaalkay dhaga weyne oo xafladdan aad iyo aadka u qurux badan beesha kuumade inay maanta ra-iisul wasaareheenna cusub ugu hambalyayso noo suurageliyay inta ilahay ka sokaysa. Waan u mahadcelinaynaa walaalkay dhaga weyne. Intaa kadib anigu hadalka badin maayo. Beesha kuumade waa ra-iisul wasaarihii koowaad ee ay hesho ee maanta ay isugu timaado halkan inay u hambalyayso. Ninkii doqonana hambalyada maanta iyo qaabkan xafladdan sida quruxda badan loo agaagsiday, ninkii doqonana loo sheegi maayo, ninkii wax garanayaana uu garanayaa hambalyada iyo farxadda maanta naga muuqata. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub maxamed xuseen rooble, waa ra-iisul wasaare soomaaliyeed. Waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu wax fiican oo ra-iisul wasaarayaashii hore la yidhaaho waa ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa inuu sameeyaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu soomaalinimadu sidii lagu yaqiinay dadku ka soo jeedo ay samayn jireen ee lagu yaqiinay taariikhda u ahayd inuu sameeyo baan ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay ilaahay xil culus baa lagu dhiibay ha kugu asturo annagoo beesha kuumadaana maanta farxadda aanu faraxsannahay mid la hilmaami doono ma aha, waa mid adduunka meel walba maaragtay aanu muuqaalkeeda ka bixinaynoon aan cidna kala gabaraynin. Soo dhowow ra-iisul wasaare, soo dhowow, ilaahayna ha kugu asturo xilkaaga. Meeshan waxaa fadhiya beesha kuumade odayaasheeda ama waxgaradkeeda fadhiya, waxay u soo jeedinayaan hambalyo ee intaanan horta hambalyada gelin, hambalyada ninkaan u jeedinayno waxa weeye ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Yaa waxaan u soo jeedinaynaa hambalyo qof bini aadan oo nool oo ifka ku nool tii loo jeedin lahaa ta ugu qiimo badan baan u soo jeedinaynaa. Waxaan ku darayaa intaas qof la magacaabo oo Soomaaliya maal magacaabo oo beesha kuumada maanta uga kalsoobi badan ama uga faro baxad uga farxad badanna ma jiro ninkaa. Annaga kuumada ahaan beesha, annaga kuumada ahaan madaxweynaha Soomaaliya dubbaleyn waxbay ka sheegan jirtay, wax weyn abaal buu noo galay maanta. Kol hadduu magacaabay Maxamed Xuseen Roble hadduu magacaabay, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in aan ninkaasi aan ku faraxsannahay, taageersannahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in xilka uu u dhib yareeyo isagana. Waxaan leenahay kubadu cadaalad baa lagu yaqaan, waxaa lagu yaqaanay dadka lagugu xamanayo ee ama aad u dhalatay ama aad xiriir kaba leedihiin ama u dhala ama ha u dhalin waxba qarin mahayo. Dad badan oo ka tirsan beesha kuumade yaa ku tirsanayo, Soomaalina way ku tirsanaysa. Karaamadanada inaad ku dheelin oo Soomaaliya aad xaq u qaybiso oo laga soo bilaabo Sayid Maxamed iyo subaxan saakeen taagannahay ninka kubada korkuu kursi ku fadhiisto makaleexan waxba iska igu qusqaxaynina aniga ninkaas soo saar waxa birayaan akhrigayga. Ninkaa kubada korkuu kursi ku fadhiisto axmed noodowahan hadda la keli laayahay qolo walboo Soomaaliya kolkay gobolkeedii qabsatay inteeda annaga nagama rooray tiri Soomaali buu wax u qaybiya axmed noodowe. Sidaasi axmedoodu wax u qaybinaa Soomaali ugu qaybiso ood karaamada dad ummadda aad ka dhalatay iyo taad u dhalatayba aad ilaaliso oo caalamka Soomaaliya aad ilaaliso. Annaguna waan nagu talagasho, anna waan kugu talagasha, waan kugu talagelaynaa. Waxaan si gaar a ugu mahadcelinayaa Maxamed Cabdul Jaamac oo ku magacaaban ku magac dheer dhaga weyne, maantana sidan u agaasimay xafladdanna usoo u qabtay beesha kuumada, asagana si gaar ahaan ugu mahadcelinaynaa. Intaa kadib waxaa meeshan fadhiyaa waxgaradkii beesha kuumade ee joogay jubbada hoose degmada Kismaayo. Waxaanu si kal iyo laab ah oo kalsooni ah oo ehelnimo ah ugu hambalyaynaynaa mudane Maxamed Xuseen Roble ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hambalyo gamco furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaa la hambalyada waxaa noo dheer xaruhu baa leewadka hooyadood bay la wadaagaan mareegtaasa u dheer.
waxbaa noo dheer hambalyada soomaaliyeed waxa noo dheer ninkii ragu waa garanaya geelsida geela waara wada jirtaa waara kala jirtaa waxa noo dheer wax qarsoon ma aha waxaanu ku leenahay mudane ra'iisul wasaare dadkaagii oo ku jecel ehelka soomaalinimo annagoo si walba annagoo u turjubayna gamco furan ku soo dhowow hobyana ka warqab hobyana ka warqab waxaanu ku leenahay hambaliyo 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 haddaanu nahay beesha kuumade haddaanu siyaasi leenahay haddaanu dhaqan leenahay haddaanu aqoonyahan leenahay waa kula shaqaynaynaa waxaanuna isleenahay wax badan oo aanu tabayna waad heli doontaan hambaliyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub maxamed xuseen roobi yaan soo dhaweynaynaa soo dhaweyntaas waxay xambaarsan tahay ujeedooyin badan waxaan ka tarjumaynaa marka ugu horreysa beesha kuumada ama deegaanka jubbaland baan ka tarjumaynaa annagoo odayaashii dhaqanka ah waxaa noogu helisay beesha kuumada ra'iisul wasaare aad iyo aad iyo aad bay kuu soo dhaweynaysaa oo ay kuu ooman tahay soo dhaweyntaada meel ay joogtaba intaa waxaa noogu helisay dowladda dhexe ee ra'iisul wasaaraha maanta lagu magacaabay laguu dhaariyey waxaanu ilaahay kaaga baryaynaa horta xilka laguu dhaariyey inuu ilaahay kuu fududeeyo marka koowaad marka labaadna waxaan ilaahay xaggiisa kaala dardaarmaynaa cadaalad inaad soomaali wax ugu qaybiso annaga kuumada haddaan nahay dowladda dhexe ee meeshaa mar walba laga sameeyo ee dowladdii soomaaliya cadaalad darab badan bay nagu haysaa waa ina xaqirtaa xafiiska maanta aad fadhiisatay inaad cadaalad keela rabno waa ku soo dhaweynaynaa rag iyo dumar dhallinyaro waayeel aqoonyahan dhammaan waa ku soo dhaweynaynaa waxaan kugu soo dhaweynaynaa soomaalinimo waxaan kugu soo dhaweynaynaa ehelnimo waxaan kugu soo dhaweynaynaa degaannimo ra'iisul wasaare codsigaasna waa kugu soo diraynaa adi waxaan u mahad celinhayaa walaalkeen maxamed cabdul jaamac dhagaweyne oo ah ninka hoteelka ahaya madiina magaalada kismaayo oo xafladda suurtogeliyey quruxda badan maanta inay sidan u dhacdo noo suurtogeliyey aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa aad iyo aad baan u salaamaynaa intaas ka bacdi xiisadda iyo farxadda ay leedahay barnaamijkan maanta iyo isomatika beesha kuumade ay isugu imaadeen waxaa kow ka ah ra'iisul wasaaraha saacaddii la siiyey ka codka kalsoonida waxaan u maleyn saacad ka bacdi ama wax yar ka bacdiba baa beesha ugu horreysay ee soomaalida beesha kuumada ee u hambalyaysay waana markii koowaad ee beesha kuumada si kal iyo laaba ay ra'iisul wasaare la magacaabay sidaasi ugu degdeg badanaa ugu hambalyaysa markii koowaad baan filaya waxaan leeyahay barnaamijkaas waa mudnaantiisa buu leeyahay qiimayntiisuu leeyahay farxadda ayaga ku jirta ama magaalada kismaayo oo dhan jubbaland oo dhan markaad fiiriso gaar ahaan odayaasha beesha kuumada ee ka soo qaybgalay shirkan ee casuumadda ahe aada u ballaadhnaa waxay aad uga muuqday wejiyadooda oo aada looga dheehanaya ama ay qalbigooda ku jira farxadda aad iyo aad u qiimo badan ee maxamed xuseen rooble ay ku soo dhoweyn ra'iisul wasaaraha soomaaliya ayaga oo filahaya xilkaa loo magacaabay inuu u gudan doono sida ugu qurux badan ee ugu habboon waxaa weeye waxaan filahayaa barnaamijka waxaa keenay baahi zaa'id ayaa waxaa loo qabay magacaabista ra'iisul wasaaraha saa ayaa waxaa keentay qada degdega in la qabto kulan degdega kuumada inuu qabto in jubbaland intii laga soo gaaro ama odayaasha ee magaalada durbaland isugu yimaado in la dhaho hambalyo kal iyo laaba aynu u diro aad iyo aad baan ugu soo jeedinaynaa anigoo ah xildhibaan maxamed culijoog waxaan kal si kal iyo laaba anoo ku hadlaya afka baarlamaanka jubbaland afka dhaqanka afka odayaasha afka kismaayo waxaan hambalyo kal iyo laaba sida hore loo soo jeediyey odayaasha ay soo jeediyeen ee dhaqanku soo jeediyeen waxgaradku soo jeediyeen hambalyo kal iyo laaba waxaan usoo jeedinaynaa guud ahaan ra'iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya loo magacaabay xilkiisa allah ku asturo taageerid aan uga diraynaa ra'iisul wasaaraha cusub maxamed xuseen rooble ra'iisul wasaare annagoo ah dhaqankii kuumade waxaan ku leenahay ra'iisul wasaarihii soomaaliya dhibta ka saaran noqo kaa allaha kaa dhigo waxaan ku leenahay ra'iisul wasaare waxaad noqotaa oy beesha kuumada ku leedahay
رئيسي الوزاره دادك الدبن دابيسان الصوماليات اي كون نصن لهايين الدولة النمار رسمية قادسين لها نقو رئيسي الوزاره بايش كومالي دقن كيسو وحي كليهين هنباليو ايا تاغيرو دانوال بالي كسر دوو انقو دقن كومالي وحان صومالي لان هاي صومالي ان بادن باد وحكالة تيتيدت ايو قبيل كدرر ايو هوسو فكرات كتشفتين aan taageerada raisul wasaarihiina anaga idin hor baxnay anaga idin bilownay waxaan rabnaa in aad raisul wasaaraha taageertaan kal iyo laabnaad ku taageertaan hawsha kala guurkeed dawladda Soomaaliyeed ay ku jirto sidii uu lagu gaari lahaana aad gacan furan ku siisan aad iyo aad baa u soo dhaweynayna raisul wasaare dhaqanka koomada iyo ka Jubaland iyo ka Soomaaliyeed anagoo qoladii koobaad ee ku taageertay ah waxaan leenahay taageeradanada oo dhameystiran ku soo dhawow aad iyo aad baan ku salaamayna oo salaam kugu soo direyna waad mahadsan tahay horta kolka hore nimanka shirka qaban qaabiye ee kuumada ee dhaga weyni kow ka yahay baan u hambalyeynaynaa oo isu kaana keeno beesha kuumada isu keenay waxaa kaloon u hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay ee maanta la ansixiyey yaanu hambalyeynayna nimankii horaan waxba kaga tegin laakiin ula jeedadu waxa weeye inaan u hambalyeyno walaalkan nimankii horaaba sheegay inaan walaalnahay walaalkana inaan u hambalyeyno oo Soomaali uu wanaageeda isu keeno oo Soomaali uu ra-iisul wasaare u noqdo intaasaan anigu ku hambalyeynayaa waana ku salaamaynaa annagoo kuumada oo dhan ah ra-iisul wasaare waan ku salaamaynaa waana mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh